caajiska faraha badan leh oo ku saaran oo aan la isticmaaleyso nyaanyo shiishiidan oo gasacadeysan oo gasacada ku jirto ma la socotaa nyaanyo shiishiida in ay leedahay qatar caafimaad ma la socotaa nyaanyo shiishiida aad isticmaaleyso oo gasacadeysan oo sijal ka ah in ay u tahay caafimaadkaaga halis oo aad ka dhaxli karto kansar oo aad ka dhaxli karto dhalmo la'aan oo aad ka dhaxli karto autism oo aad ka dhaxli karto rheumatism oo aad ka dhaxli karto barar jirka iyo caloosha soo galo ha isticmaalin nyaanyo shiishiida isticmaal cagsigeeda nyaanyadan dabiiciga ah oo caadi suuqyada lagu gado geedaha kasoo baxdayo caadiga una nool nyaanyadaas soo gado dhaqo fiiqo jarjaro ayada karso ayada isticmaal waxaan hooshooda lagu fududeeyey expire date-ka ku qoran kimikaala lagu qoray kimikaala lagu geliyey gudaha daawooyina lagu daray oo loogu tiragalay inaysan taariikhdaas ilaa laga gaaray aysan isbedelin kimikaalkaas marka aad furayso wuxuu soo deynaa oxygen oo aad fahmayso inay kimika ka buuxdo kimikaalkaas ha isticmaalin nyaanyo shiishiida ha isticmaalin nyaanyo shiishiida waxay leedahay khatar caafimaad nyaanyo shiishiida ha u dhowaanin please isticmaal nyaanyada dabiiciga ah si caafimaadkaaga iyo barnaamijkaaga uu iskugu aado.